In ka badan 95 arday oo dhammaystay maadooyin kala duwan oo la xiriira farsamada gacanta ayaa munaasabad loogu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madashaas dhiirrigelinta ahayd oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka magaalada Dhuusamareeb, waalidiinta ardayda ayaa dhammaantood bogaadiyay howlahan iskaashiga ah ee ay sameeyeen hay-adaha UNICEF iyo hay-adda ELMAN. Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda la baray xirfadaha kala duwan ayaa dhankooda bogaadiyay shaqo abuurka ay heleen ubadkooda. Waa tana waa farsamadii gacanta iyo dhiirigelinta iyo biil kala soo bixid. Intaan huba waxay isugu jiraan dawaarkii lagu tolayay dharka, farayaamadii, kombuyuutaradii, iyo waxay isugu jiraan laptopyadii gacanta ama taleefoonadii. Waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano ammaan aan barax lahayn, feeg ahayn, run ah, dadka waayeelada iyo dhallinyarada oo ii muuqda oo waqtigii shaqadan hadba gaabku ku imaanayo soo dul qaadanayo. Marka maameelma waxaan leenahay shaqadii sportiska iyo shaqadii xirfadiiba waa isku dartay. Waxaan meeshan si gaar aan kala dardaarmayaa dhallinyarada. Waxaan leeyahay maanta waxaa la idin siiyaa qalab nin walba hoba deegaankun waa. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa tilmaamay in soo gootinta ardaydan xirfadaha la baray isla markaana la guddoonsiiyey qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen uu qayb ka yahay dadaallada dowladdu ay ugu jirto shaqo abuurka dhallinyarada iyadoo kaashanaysa hay-adaha samafalka. Qalajimintan iyo shaqo abuurkan waxay qayb ka tahay in aan dhallinyaradu tahriibin, inaan dhallinyaradu aadin kooxaha argagixisada ah, inaan dhallinyaradu muxuu ahaay eesa shaqala'aan noqon. Fundiyaalka, faryaamada, muxuu ahaay dharka la karinayo, elektriga, mobeelada iyo laptopyada, iyo waxa la halmaara oo maanta halkan lagu soo bandhigay, runtii waa shaqo abuur, waa shaqo abuur aad iyo aadan ugu mahadcelinayno. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.